wejigii labaad ee tartanka farshaxanka sawiridda kalluunka oo ay ka qayb galayeen ardayda kala duwan ee wax ka barta iskuullada ku yaala magaalada Kismaayo ayaa la soo gabagabeeyey. Tartankan ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta iyo tiknoolojiyadda Jubbaland. Ardada ayaa ku tartamaysay sawiridda farshaxanka kalluunka, sidoo kalena soo bandhigayay waxtarka kalluunka. Qaar ka mid ah ardayda ka qayb galaya tartanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kalluunku uu yahay caafimaad, isla markaana ay bulshada reer Kismaayo ka faa'iidaystaan. Magacaygu waa Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, waxaan ka mid ahay ardayda dhigata iskuulka Riyaal, waxaana ka mid ahay ardayda ka qayb galaysa tartanka farshaxanka. Aad baan ugu faraxsanahay in aan soo bandhigo hibadeyda. Hibadeyda ama talenta aleya waxay tahay in aan soo bandhigo qaabka wax uu sawiri lahaa. Aad baan ugu faraxsanahay in aan mar waliba aan kasoo muuqdo. Waxaan halkani aan ugu mahadcelinayaa tartanka, agaasimaha tartanka, khaasatan waxaan kaloo u mahadcelinayaa wasaaradda warfaafinta dowladeedka Jubbaland. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in mar waliba iskuulaha ay soo booqdaan, in weliba in qof walbo macnaha talent uu leeyahay, runtii talent uu leeyahay la ogaado. Maantana waad ujeedaan, waxaan kaloo ka mid ahay lix arday iskuulada laga soo xulay aan ka mid ahay. Magacaygana sida hore loogu sheegay Cabdirasaaq Ali dhaha. Marka maasha allah, mar waliba waxaan jeclaa in hibadeyda ama talentidii aan soo bandhigo. Asara Cadiisu, waxaan ka socdaa iskuulka Waman Family Secondary School. Maasha allah, aad aan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo farshaxanka sawiridda kalluunka. Maasha allah, kalluunka faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Wuxuu u fiican yahay haweenka uurka leh, hooyooyinka nuujiya dhallaanka, iyo carruurta ardayda ah. Kalluunka cuna kalluunka waa caafimaad. Cuna kalluunka wuxuu u fiican yahay aragga indhaha, maskaxda kuriyaa. Cuna kalluunka waa deeqa la nasiiyey. Ka faa'iidaysta cunida kalluunka. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maryam Ismaaciil Axmed, waxaan dhigtaa iskuulka Qaarad bin Waliid. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qayb galaysa sawiraanta farshaxanka. Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda warfaafinta oo soo qabanqaabisay barnaamijkan. Waxaan rabaa inaan tilmaamo waxyaabaha uu leeyahay, muhiimadda uu leeyahay kalluunka. Kalluunka wuxuu koriyaa maskaxda, kalluunka wuxuu caafimaad u yahay wadnaha, kalluunka wuxuu difaaca jirka, sidoo kale kalluunka waxaa laga helaa fitamiin D, sidoo kale kalluunka wuxuu daawo u yahay aragga dadka waayeelka. Kalluunka wuxuu kaabaa dadka da'da ah. Cunista kalluunka waxayna siisaa hurdo fiican. Bulshada cuna kalluunka faa'iido ayaan ka helaynaa, faa'iido uu leeyahay. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo tiknoolojiyadda Jubbaland, Cabdishukri Cumar Carab, oo la hadlay muqbaayaha SBC, ayaa ka warbixiyey muhiimadda tartankan. Waxaanu maanta soo gabagabeynay wejiga labaad ee tartanka farshaxanka, kaasoo dugsiyada ka qayb qaatay ay ka qayb qaadanayeen. Haddana wejigiisa labaad ardayda ka qayb qaadanaysana waxay ahaayeen iskuul kasta lixda ardayda ugu farshaxanka fiican ee kasoo gudubtay wareega koowaad, saddex gabar iyo saddex wiil. Maantana way u fadhiisteen wejiga labaad, ay soo gabagabeeyeen. Sidaan horaan u sheegnay, barnaamijkan waxaan oo ogol lahayn in ardayda dhigata dugsiyada magaalada Kismaayo ee wacyigelinta dadka bulshada loo sheegayo faa'iidada cunista kalluunka, inay ardayda ay kaalin weyn ka qaataan, iyaga naftirkoodana ay wacyigooda sare loogu qaada. Waxaan sidoo kale ahmiyadda aan ka lahayn ay ahayd in ardayda ay helaan xirfad farshaxaneed, ama kuwa leh xirfadda farshaxaneed ay soo gudbiyaan. Ardaydana run ahaantii ay isku dayaan inay la imaani karaan sawir gacmeed siyaabaha kala duwan ee kalluumaysiga. Waana ku faraxsanahay run ahaantii kaalinta mugta leh ee ka qaateen ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Kismaayo, heerarkooda kala duwan. Haddana qaybihii ugu dambeeyay aan soo gabagabeyn, waxaan rajeynaynaa ardayda farshaxanka ay soo gudbiyaan in wasaaradda warfaafinta ay naqshadeyso daabacaad iyo qoraalo dheeraad ah oo lagu faahfaahinayo faa'iidada cunista kalluunka ay wasaaraddu u sameyso, isla markaasna iskuul walba farshaxanka ugu fiican uu soo gudbiyo isaga dib loogu celiyo, ardaydana ay dareemaan in ay waxbarashada ay siyaabo kala duwan ay maaragtay saameyn ugu yeelan karaan.
tartan kan ayaa qayb ka ahaa olole wacyigelin ah oo ay wasaaradda warbaahinta ka waday magaalada Kismaayo kaas oo ujeedkiisu ahaa in dadka loo sheego faa'iidada uu leeyahay kalluunka isla markaana ay ka faa'iideystaan kheyraadka dalkooda Zakariya Cabdiqaadir Karzai Televisionka SBC magaalada Kismaayo Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaana kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus